كدي مركي حكومة سومالي لان قرهان وزارة مالية دي سومالي لان اشاعة كقادين لبدل هاي سومدها قاديد ككل الدوين دل كان سومالي لان اسلام مركاسينا بدل هذا قاديد كاسايكو حدي قدر لعقيدو كل الدوين اي ددونها كل الدوين يكونوا المقالة برعاية حرونة قبل كتوري رو تلفيشن كيستان ما انتو وحكو ديارين تاسي وحي كبحيان اركتية كل الدوين كوا سوكو هادين لعقها سوزارة مالية دول لكتي بدل هذا تاريخ هذا قديد ككل الدوين اي سومالي لان تانك الله محايا دي عرين تاي بليل نمبركا محايا دي قواردي دا انا وحانو اركا محايا دي دين قواردي دا مقراسا قواردي هرد لك سعوتي هنا بركو لور سكاش كمري هدل راه قواردي هرا نمبر دي لقي بدل يا حوي نمبر عصوب السنة يا لعقنا لقي قانيا محايا ليح بقول اكون قارسا ما هل مليين قارسا العاق تسوح انا رغنا العاق اضو بضان او محايا دي انا مدى انا يهودين تذكر ما قواتي معانا كستين عشور لكردية وحوي العاق magaas system lagu baarnayo waxa lacag laga burnayo in maanka salaas samaysto danka hadal raayiga aan ka qabo in taariikhdan cusub ee wadanka la soo imka lagu bilaabay ee baabuurta lagu talagalay in lagu xiro taariikhda horta marka xurufteed eegto waxa mooda in alif beetadeedii laga guurayba oo dhibca ah marka eegto xarfaha ku yaala in af Soomaaligeeniba loo bedelayay mooda horta english waa talabaad hadii la eego umadan wax farabadan baa soo daashay abaara soo daashay colaado iska taanaad wax farbadan ba jira dadku iska danyar qof laba gaarigiisa yar wato marka 2000 la soo siiyo 2000 leh waa laga cashuuraya maanta xaaladu iska adag tahay oo wadanku iska yar handaraamay yahayna aad aragto qofkii loo leeyahay taariikhdi ku soo bedelo lacag ku soo hayso marka waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi waan ugu baaqayna waxaan arintaa fududeeyo oo aanu dadka ku xirin xagga lacag mar hadii cashuur mar hore laga qaaday lacag ee lacag farbadan laga qaaday oo talabaad madaxweynaha waxaan ka doonaynay dalka laba arimood inaad midun ku wado ama maslaxad guud oo tii madaxweynaha siilanaya ku waday inuu dalka ku wado ama aad dalka dhangad ku wado balqaabka dadku ugu tala gashay anoo kuma hayno in hadaan rayiga iga weydiisan arinta bilaydhada ah anuu raygayga waan aad baan u taageersanay arintan bilaydhada la bedelay se laakiin hal talan soo jeedin lahaa waxaan oran lahaa inaan lacagta systemkii hore sidii looga bedelin laakiin bilaydhada la bedelo hadii la bedelo oo ay dhacdo in la bedelana dee lacag badan baa kordhay marka ganacsigii baabuurta khalkhalba ku imanaya marka raygayga waxaan oran lahaa in maxaa raay lacagta aan la kordhin anigu magacaygu yahay Cabdi Yuusuf Axmed kuna magacaa Alxaaj Cabdiraabe waxaan ka hadlayaa taariikhdan cusub ee soo saaray Muuse Bihi haddaan ka hadlay gaadiidka taariikhda lagu soo rogay waxaan u arkaa arrin sharci darro baan u arkaa oo qalada waayo bleed baan laga iibiyay oo cashuurti laga shubay oo naga qaashay oo nala soo sameeyay taariikhdii kastan de kastan laga cashuuro xafiis laga cashuuro maanta iska tuurkiyo horo mid kale iibso lacag Ruushi baan u arkaa u taa lacag Ruushi ayaan u arkaa haddaan ahay aan ku hadlay afka magaalada Burco weliba anaga khaas ahaan markaan burcanahay taas waaba nagu gef dheeraado waxay dadkii dhaqaalaha iyo lacagta shudeeminaya anaga waxaanay gobolka Burco aad iyo aad baa loo lixifi waxaan u arkaa taariikhda laga doonayo dadweynaha ku nool Soomaaliland arrin sharci daraaba warkaan ugu tan fiican yahay taariikh la bedelay laakiin waxa wanaagsan in qiimaha laga dhimo lacagta dul saaray in laga dhimo qiimaha waray waas bilaadada laga bedelay baabuurta waxaan oran lahaa dadka waxaan oran lahaa dadka wadayra dadka loo tuuro dadka yaan qarash laga dhex doonin waxaan leeyahay qof kasta gaariga waa laga saacashuura marka dadka barbarka soo dogo maadaama laga saacashuura cashuurta hore looga hayay lacagta dambe la leeyahay wax laga qaadaya bilaadada $60 ah dadku ma qaadi karaan awood uma hayaan qof walba waxaan oran lahaa raayigayga bilaadkiisu waxa laga xareeyo bilaad kale lagu bedelo saasaan ku talin lahaa laakiin ma jiraan dadka $60 ah laga qaado madaxweena dalka u tur dadka u tur dalku waa handaraabay dalka handaraab ka fur waxaan ku leenahay madaxweyne saacadii burcana way caamaneysay reer burcana gaar bay kaaga sii caamanayaan waxaan ka hadlayaa taarikada la jideynayo aan cadaalad ahayn waxaan doonayaa in la laga daayo baabuurta cashuuranta taarikay leeyin taa laga dhex furay in laga daayo ma qaadi karto marka waxaan u sheegayaa hunku bilinta la laga qabto waxaan u aragnaa wadan leh madax dhaqanka gobolka Togdheer ama dadka aqoonyahanka bale baarasho cadaan oo lagu baarnay dadka shacabka waayo dawladdu qofkii wuxuu blade number baa igu xun gaarigeegi blade number kaygi hadii uu dhacay oo la bedelayo waxa xaq u leh ee dawladdu bedesho waxa weeyo $60 dadkan abaarka soo dooga dadkan dhibaateysan in ka yara tigta wata metel imka halka horteeda wax taagan tig wax tigta loogu iibiyay inaanu taariibin in uu amal iyo magaraasa mashquul xaguu ka keenaya $60 soo galaane waxaan arintaa u aragnaa arintaas oo arin qaldan wa Khalid Bakayle iyo Sakariya Cabdi Fagaare ga xorta Star TV Bro.